magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa maanta lagu qabtay munaasabadda lagu weyneynayay maalinta caruurta Afrika, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Cabdulle Gaas oo halkaasi hadallo ka jeediyay. Wariyaha inoogu soo warama magaalada Garoowe Cabdifitaax Cabdullaahi Faarax ayaa warkan halkaasi ka soo diray. lix iyo tobanka juun sanad waliba waxaa laga xusaa Afrika maalinta caruurta, waxaana munaasabad lagu maamuusayo maalintaas oo ay soo agaasintay wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland lagu qabtay magaalada Garoowe. munaasabadaas waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdulle Maxamed Cali Gaas, wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka cadaaladda Puntland, waxaana lagu soo qaatay inta badan munaasabadaasi tacadiyada ay la kulmaan caruurta ku dhiban gudaha dalka. Khadra Axmed Maxamed, agaasimaha waaxda daryeelka caruurta wasaaradda haweenka Puntland, ayaa ugu horreyn ka warbixisay xuska maalintan, waxaana ay sheegtay in wasaaraddu ay muddaba ku hawlanayd shaqooyin isdaba joog ah oo ku saabsan dhowrista caruurta. wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoysku waxay ku jirtay maalmahan oo dhan shaqooyin isdaba joog ah, sida wacyigelinno, tababaro ku saabsan dhowrista caruurta, tababaradaas oo loo qabanayay culimahowdiinka dhallinyarada, cuqaasha, haweenka qaybahooda kala duwan. waxayna ku saabsanaayeen tababaradaas ujeedadooduna ahayd in laga ogaado wax xuquuqda caruurta iyo sidii loola dhaqmi lahaa. Anisa Cabdiqaadir Xaaji Muumin, wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland oo ka hadashay munaasabadda, waxay sheegtay in waqtiyadan dambe ay soo ifbaxeen dhaqanada cadi ku ah ubadka yaryar, taasna ay dadaal ku bixisay wasaaraddu sidii arrimahaasi looga hortagi lahaa. waayadan dambe khaasatan waxaa soo ifbaxay dhaqan aad u xun oo ka baxsan diinta dhaqanka iyo bini'aadamnimada labadaba, kaasoo ah in haweenka qaarkood sidaanu aragnay caruurtii markay dhalaan ama qaar la dilo ama qaar qashinka lagu soo tuuro, waayo amiilmihii meerla'aan buu ku dhashay ama dhibaatooyin kalaa jira. taas ciddii lagu qabto ciqaabta istaahilaan baa la marsiinaya, waayo ubadku waa amaan ilaahay ku siiyey, kana muhiimsan xoolo walba adduunka jira. waxaan ka codsanayaa bulshadeenna reer mujtamaca mar bulshada reer Puntland, khaasatan waalidiinta, inay xooga saaraan daryeelka iyo waxbarashada caruurtooda, maadaama mas-uuliyad dheeraada iyaga ilaahay bayna waaxid ka u saaray. Cabdulle Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland oo gabagabadii soo xiray munaasabadani, waxa uu sheegay daryeelka iyo dhowrista caruurta inay tahay tan ugu muhiimsan ee bulshadeenna si loo helo dhallinyaro tayo iyo tacliin wanaagsan leh. wadaayaal, daryeelka waxbarashada iyo tarbiyadda wanaagsan ee dhallaankeennu waa shaqada ugu muhiimsan ee ay tahay bulshadu inay waqti badan geliyaan si loo helo dhallaan tayo iyo tacliin wanaagsan. Soomaalidu waxay ku maamaadaa tartii martii ka horreeya sanqaadkii suulay. haddaba si aan uga dheeraano soo bixitaanka dhallaan ku ababay dhaqan ku salaysan anshaxumo iyo dhaqamada xunxun ee Soomaalida muddadii 30 sano u dambeysay u diiday inay degto hagaadiyeyna dowladnimadeeda, waa inaynu diyaarino qorshayaal horumarineed iyo mid siyaasadeed oo jiilkan cusub u saaraya inay helaan nolol ka duwan tan maanta ay ku jiraan. barbaarinta wanaagsan ee caruurteennu waa waajibaad diini ah oo saaran qof walba. ilmahaagu sida aad u tarbiyeysid ayuu ekaanaya. haddaad uga sheekaysid ilmaha sida dadka loo dhaco ama warku waalidkii iyo walaalihiis oo faralku samaynaya isna dambari ka baarin, wuxuu dhacayaa dadka ama wuxuu galayaa fal dambiyeed yar aad u xun. Cabdifataax Cabdullaahi, Kalasan TV, Garoowe.